afhayeenka beelaha kasoo jeeda somalilan ayaa ugu baaqay dadka ku dagaalamaya deegaanada sool iyo sanaag dhibaatada halkaasi ka taagan maamulada puntland iyo somalilan in la qaboojiyay xiisada sidoo kusoo waramaya cabdiqaadir cumar fiidka suldaan saciid deria oo kamid a waxgaradka kasoo jeedaka somalilan isla markaasina warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimada ahee muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka u dhaxeeya maamulada puntland iyo somalilan waxaa kale uu suldaanku sheegay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ka gaabisay arintaasi tukaraaq iyo agagaarkeeda dagaalkii ka dhacay laba beri ka hor waxaan baaq u dirayaa ugu horayn waxaan ka tacsianaa wixii meeshaa ka dhacay dadkii dhibta ku gaadhay cidii geeriyootay ilaahay inuu unaxariisto wixii dhaawacmayna ciddii dhaawacantayna ilaahay u bogadhayo waxaana nugu baaqaynaa in la joojiyo waxa oo aanay dub dambe inshaa allahu tacaalaa u soo noqon qodobka labaad oo arintaas sababay xasilooni darada waxaa dhacday dowladda dhexe soomaaliya wasiirka qorshaynta inuu tilmaamay inuu tagay sool iyo sanaag arrinta ayadaa waxaan rabaa inaan dhaho sool iyo sanaag wasiirka qorshayntu ma tegin hadalkii baraha bulshada lagu baabaahiyeyna waxa ay keeneen dagaal iyo foodo iyo dhibi inay dhacday marka laga reebo badhan iyo dhahar meel kale oo ka mida gobolladaas oo uu tegay wasiirku ma jirin waxaan gu baaqaynaa dowladda dhexe runtii waxay caadaysatay dawladda dhexe inay jebiso labadii qodob ee lagu heshiiyey somaaliya iyo somalilan shirkii ka dhacay turkiga oo ahaa hawada soomaaliya guddi in loo qabto guddigana fadhigoodu noqdo hargeysa hawadana halkaa laga maamulo tii yadaaha dowladu way ka cagajiiday manay samaynin iyadoo ciday wax ka weydiisay jirin hawadeedii way la soo wareegtay arintaa yada ahi waa qodob lagu heshiiskii oo lagu xadgudbo o ay jebisay dowlada dhexe qodobka labaada lagu heshiiy wuxuu ahaa xasiloonida dalka in la dhawro meel kasta oo aan haba yaraatay wax dhibi dhicin dawladdu waxa ay bilowday oo ay kow ka tahay booqashada laleeyahay wasiirkaa meesha tegey da dandanaayukurdeinta. Dandanaayukurdeinta, te baqayna, in dagaallo iyo fooda dhacaan meelo deganna xasilooni la-aana ay ka dhacday dadna ay ku dhintaann dadna ay ku dhintaan dadna ay ka dhaawacmaan sidaas darteed dawladdu waxaan ugu baaqaynaa in ay qodobada heshiiskaah in ay sidoodii u dhaqangeliso oo ay ka laabato meel xasiloonna inaan dhibaato laga abuurin iyo xasarad meelaha aan joogno waan ognahay koonfur soomaaliya dhibta ka jirta sidaa darteed waxaa lagu hawlan yahay oo ay habboonay in layska xil saaro meela aan deganayn sidii loo dejin lahaa ee meel xasiloon in la farafareeyo oo la docodoceeyo dhibaato loo keenaa waxa weeya waan ka digaynaa dawladdan waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayadaa inay iska ilaaliso wixii horena ay xelido wax dambana anay ulaaban oo arrimahaasi baaqa kale an u diraya waxaa weeyaan wadahadladadii soomaaliya iyo somalilan udhexeeya labada gobol ama labada deegaan in la darder geliyo oo dub loo bilaabo abdulqaadir cumar cabdulla fiidka magaalada caasimadda ah ee muqdishow somal kl t v